hagaag daawada haddii aad igu cusub tahay subscribe haddii aad horey ila joogtayna waa mar kale iyo warbixin ka hadlaysa tirada qaaradda afrika u dhimanaysa covid 19 waddamada dhaca qaaradda afrika ayaa muddooyinkan waxaa aad ugu baahaya cudurka coronavirus oo markiisii hore ka soo bilowday dhulweynaha china kadibna si tartiib tartiib ah ugu faafay dunida inteeda kale isaga oo sababay tiro badan oo dhimasho ah halka qaar kalena ay weli la ildaran yihiin coronavirus marka la fiiriyo qaaradda afrika dad badan ayaa u geeriyooday cudurkan safmarka ah ee covid 19 halka kuwa kalena maalinba maalinta ka dambaysa uu soo ridanayo waxaa jira tiro kale oo ka soo bogsootay cudurkan tirada dhimashada algeria ayaa gaartay 437 iyadoo masar ay sare u kacday oo gaartay 359 koonfur afrika ayaa noqotay 93 marooka ama maqrib ilaa iyo 465 qof tunuusiya ilaa iyo 40 qof jamhuuriyadda dimuquraadiga ee congo ilaa iyo 32 soomaaliya ilaa iyo 28 suudaan ilaa iyo 25 maali 24 kays halka liberiyana ay tahay 20 qof dhanka dhimashada 24 saac ee lasoo dhaafay 206 xaaladood oo cusub ayaa laga sheegay masar 203 south africa 132 algeria maroko 122 ghana 87 senegal 77 gani 57 dalka equatoria gani 48 gudaha soomaaliya iyo suudaan 43 sida ku cad warbixinadii ugu dambeeyay oo ay shaaciyeen wasaaradaha caafimaadka ee dalalka kor ku xusan 24 saac ee lasoo dhaafay covid 19 waxaa ku dhintay gudaha qaaradda 22 qof oo ku nool dalka masar 5 ka mid ah ghana iyo suudaan 4 ku dhimatay liberia 3 koonfur afrika iyo maroko 2 gudaha soomaaliya jamhuuriyadda dimuquraadiga ee congo jad mali iyo tunis oo min hal qof ah dalka jad waxaa jira 52 kays oo cusub iyo 19 kabasha ah sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalka jad guud ahaan qaaradda afrika ayaa laga soo sheegay 33,566 kiis halka 1,469 ay dhimasho tahay ilaa iyo hadda sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada afrika ee magaceeda loo soo yareeyo afrika cdc halka 1,152 ay ka soo bogsoodeen cudurkan guud ahaan qaaradda afrika coronavirus ayaa adduunka ku dilay in ka badan 217,000 oo dad ah waxauna ku dhacay in ka badan 3.1 milyan oo dad ah ugu yaraan 928,000 oo qof ah ayaa ka soo kabsadeen sida laga soo xigtay jaamacadda hopkin ee fadhigeeda uu yahay dalka maraykanka waddamada dhaca qaaradda afrika oo dunida qaarkood ay u aqoonsan tahay waddamada soo koraya waxa ay dadaalkii ugu badnaa ebedgelinayaan sidii looga hortegi lahaa faafidda coronavirus waxa ay qaarkood gargaar caafimaad ka heleen waddamo iyaguba uu saameyn xoog lehi ku yeeshay covid 19 balse dhaqaale ahaan ka roon afrika hagaag daawade haddii aad ka heshay warbixintaas fadlan subscribe.